siyaasi Cabdulqaadir Cali Oobsiyo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ummada muslimiinta ugu baaqay inay ka faa'iideystaan fadliga bisha Ramadaan ee fadhiga ugu soo haysa. Dhanka kale siyaasigu wuxuu sheegay inaanu ka tanaasulin hankiisa la xiriiray inuu mar u noqdo siyaasi madaxweyne oo madax banaan. Waxaan u sheegay inuu bilaabi doono olole la xiriira arintaasi. Hambalyo uga diro shacabiga Islaamka meel kasta oo joogan ee dunida dafeeda ku kala nool. Waxaan ugu hambalyeynayaa bisha Ramadaan ee barakeysan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala inagu waajibiyay ayaan leeyahay hambalyo, Ilaahayna khayrkeedo dhan hayna siiyo iyo khayr oo dhanba. Waxaanan ugu hambalyeynayaa dadka mar labaad iyo mar walba Ramadaan kariim baan leeyahay insha Allahu ta'aala. Iyadoo ay maalin ama laba ka harsan yihiin bisha Ramadaan, waxaan leeyahay laga faa'iideysto, hana la isa saamaxo marka ugu horeysa, hana la toobad keena baan leeyahay, hambalyo baan leeyahay dadweynaha Islaamka meel kasta ay joogaanba. Ramadaan kariim baan insha Allahu ta'aala leeyahay, khayrkeedana Allahayna siiyo. Dana inaan ka ilaamiyo ama aan ugu baaqo dadweynihii dhalinyaro iyo waayeelba na taageersanaa waqtigan ururka ahayn taageerayaasheedii iyo hadda oo aanu u ololeyno musharax madax bannaan oo keeni kara isbeddelka dhabta ah ayaa ay ummadani inta badan ku taamaysay ee ay higsanaysay, taasoo isbeddelkaas oo xukuumadii ugu horreeyay waddankan ay iska soo badbedelay aanay ilaa hadda ay ku guuldaraysteen oo ilaa hadda aanay keenin. Taageerayaasheedii waxaan leenahay waxaanu qaban doonaa xafladihii aynu ku taageeraynay ee aynu ku muujinaynay dareenkeenna dhabta ah iyo isbeddel doonkeenna dhabta ah. Insha Allahu tacaala waxaanu qaban doonaa Ramadaan dabadeeda insha Allahu tacaala, taasan u sheegaya taageerayaasheeda meel kasta joogaan dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala ku baraarugsanaada taas insha Allahu tacaala. Waxaanan idiin sheegayaa waddankan iyo maanta inay waddanka ka socdaan dabeylo isbeddel oo in badan aynu sugaynay oo u beheliyownay insha Allah, kuwaas oo aynu doonayno insha Allahu tacaala inaynu ku gaadhno isbeddel dhab ah oonu ku keeno isbeddel dhab ah runtii oo xaqiiqo ah oo ummadan ka saara dhibkan iyo aafooyinkan inta badan ragaadiyay iyo halka ayna dhigay. Waxaan leeyahay waan ugu hambalyeynayaa shacabka iyo taageerayaasheeda meel kasta ay joogaanba ha ku baraarugaan. Oo maanta waynu arkaynaa niyad jabka ummadda iyo dalka iyo dadkaba ka muuqda. Oo waxaad arkaysaa dadkii goboladii markay ka bilaabantay diiwaangelintii kaarka ama kaarbixintii ay ka bilaabantay, dad fara badan baa igala soo hadlay, dad badanna way ii yimaadeen iyagoo ka waramaya xaaladaha markaas oo le waxaan u qaadana kaarkiiba oon garan weynay, waayo kaarka ayaan u codeynaa waa kud ka guura qanjo u guurbay Soomaalidu jiraadaba leen. Marka cid alaala cid aan u codeyno iyo cid aan doorano ma hayna bayda. Marka kaarkaba waan ka niyad jabnay iyadoo maanta dad badanna ay ka maqan yihiin oo weli goobihii ku soo noqon oo laga guuray, haddana ummadda inteedii badneyd waa niyad jabsan tahay. Waxaanay ka niyad jabsan yihiin yacni marxaladan aan isbeddelka lahayn iyo asxaabtan siyaasadeed ee aan istaraatiijiyada saxa aan lahayn ayay ka niyad jabsan yihiin. Marka insha Allahu tacaala waxaan ugu baaqayaa taageerayaasheedii in insha Allahu tacaala xafladaha aynu ku muujinayno isbeddelka dhabta ah iyo musharaxa madaxa bannaan taageerada ay ummaddu u hayso iyo dalku baahiyooga iyo baahida ay u qabaan aynu ku muujinayno inaynu qaban doono Ramadaanta dabadeeda. Waxaanan leeyahay isbeddelkaasi waa taagan yahay insha Allahu tacaala, waanu Ilaahayna waynu ugu guuleynayaa. Dhanka kale siyaasigu wuxuu walaac xoogan ka muujiyay xayiraadda hubka laga qaaday dalkaasi Soomaaliya oo sheegay in caqabad ku noqon doonto hannaanka nabadgelyada gobolka. Isagoo arrintaasi ka hadlayna wuxuu yidhi, Soomaaliya mid baan oranayaa ummadahan ama caalamkan dabada ka riixaya ama dowladahan dabada ka riixaya in caqabadeynta laga qaadana iyagana kelmad baan oranayaa. Soomaaliya kelmad baan oranayaa. Waxaan leeyahay madaxdeeda, waxaan leeyahay maanta Soomaaliya hub uma baahna. Ummadani dhowr iyo soddon sannadood bay soo dagaalamaysay, utimo iyo colaado fara badan baa dhex taalay intaa way dagaalamayeen. Waxay u baahan yihiin maanta ummadani wada heshiis dhab ah in la dhex dhigo iyo dib u heshiisiin. Horumarkeedana laga sheegayo talaydiin doortay waa taas, ayna hub intii geed walba in gubta hoos taalay iyadoo iyagoo kuwii horeba qaadi kari lahaa oo kuwii hore miinooyinkii hore ummadisay u galeen intay lugaha ka jareen iyo intay gacmaha ka jareen aynu arkayno, iyo qaraxa maalin walba ka dhacaya dagaalada ka soconaya in hub kale oo ummadda saameeya oo gobolka dhan saameeya haddana la keeno. Waxaan leeyahay taasi caqli wanaagsan iyo caqli fayoomi kamu shaqaynin ka noqda baan leeyahay. Waxaa la idiin doortay inaad dib u heshiisiin dhab ah ummaddan u keentaan iyo horumar ina u keentaan baa ayaa laydiin doortay, laydiinma dooran inaa hub iyo colaad u sii hursaan. Qaramada midoobayna waxaan leeyahay ayay kuwan doonaya in cunqabateynta ka qaadaan hubka. Waxaan leeyahay iyadana Soomaaliya waxaan leeyahay hub uma baahnee. Maanta waxay u baahan tahay
talo iyo waxtar muuqda bay u baahan tahay iyo dubdhis ayay u baahan tahay hadaa wax ku taageeraysan wax bixinaysan wax taraysan wax muuqdo oo idin kara sumcad idin ku jirto wadankana aan culad iyo u horseedin gobolka bixiya baan leeyahay oo waxay u baahan tahay waa dubdhis iyo talo iyo waxtar muuqda bay u baahan tahay uma baahna maanta Soomaaliya in hubli isku sii dhiibo dabatana ay xaaladu halka ka sii murgato oo ay ku sii fido gobolka dhan ay saameyso looma baahna baan leeyahay iyagana waxa leeyahay ka joogsada taas waxa mana soo kordhin maayo hub dambe oo la keenay maanta hub dambe wadanka uma baahna dubdhis iyo horumar buu baahan yahay baan leeyahay qaramada midoobay taas aan leeyahay kuwa ka riixayaba in laga qaado cunaqabateynka Soomaaliya Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.